waxaan wanaagsan idin la'aanti madaw odayaal ku soo dhawaada warka caalamka telefishinka s b c waxaad la socodsiinaysaa anigu nafisa cabdilaahi qorna qodobadeena warka caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah maamulka gobolka hiiraan oo lagu wareejiyay agab loogu talagalay amniga doorashooyinka aqalka hoose abaar galaafatay xoolo oo ku dhufatay deegaano hoostaga degmada jariiban ee gobolka mudug tartanka gabayada soomaaliyeed oo lagu soo gebagabeeyey magaalada muqdisho guddiga korjoogteynta ciidanka booliska puntland oo toobar lagu soo xidhay magaalada garowe qodobadaasi kuwa kalead ku daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku balse qadar raxaysiisa iminkana warkii oo fidsan maamulka gobolka hiiraan ayaa lagu wareejiyay agab loogu talagalay amniga doorashooyinka sida warkaasi nagu sheegay waryaheena cabdinuur cismaan aadan maamulka gobolka hiiraan ayaa maanta ciidamada amnisom qaybta dalka jabuuti iyo wakiilo ka socda xafiiska u n k unisom ee hirshabeelle kala wareegay agab loogu talagalay hubinta amniga doorashada golaha shacabka maadaama magaalada beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose agabkan oo ka koobnaa dhowr waxyaabood ayaa waxaa ka mid ahaa agabka hubinta gaadiidka iyo dadka iyo sambaagyo loogu talagalay in lagu adkeeyo amniga goobta doorashada ay ka dhiciso ugu horreyntii korneel xasan jaamac faarax oo ah taliyaha sector four ee amnisom ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka kooban yihiin isagoona sheegay in amnisom ay kaalin weyn ay ka qaadan doonto doorashada ay ka dhicaysa magaalada beledweyne maanta waa maalin maaragtay aan alaabtii lagu talagalay muxuu ahaa doorashooyinka aan ku wareejinayno muxuu ahaa guddoomiye gobolka hiiraan saad ogtihiin in doorashooyinku ay gobolladii ka wala bilaabeen amba ayaamaha soo socda ay bilaabmi doonaan in yaroo daaha jiro la yardahay alaabta laakiin maanta waa la soo dedejiyey anaguna wixii aan awood lahayn baan isku geynay sidii arrintaasi hore ugu dhaqaaqi lahayd maanta waxaan ku wareejinaynaa qalabkanoo ka kooban kuwii kontroolka jirka lagu eegayey kuwii baawrada lagu eegayey baawrada dhabarkeena gadaasha ka muuqda oo loogu talagalay dhulka si loo kala dadka loo kala habeenayo dhulkii lagu kala gogoynayey oo guddoomiyuhuna sidii uu doonayay anaguna aan balaankii u samaynay yaan maanta ku wareejinaynaa maantadanba waxay ku wareegayaan halkii lamagaleeb alaabtaas ku wareegi galabtadanba waa la bilaabay oo sidaan guddoomiyaha ognahay in hore loo bilaabo waxaan kaloo ku darayaa doorashooyinka inaan blankii securitygi amnigiina diyaar yahay oo madam guddoomiye beri ilaasanan dambe aan ku baldhigi doono blanka u dambeeyey muxuu ahaa hirgelinta amniga guddoomiyaha gobolka hiiraan mudane cali jaati cismaan oo agabka maanta amnisom kala wareegay ayaa dhankiisa ka mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in agabkan maanta la keeno magaalada wuxuuna sheegay in ka maamul ahaan ay ku shaqayni doonaan agabkan sidii loogu talagalay da agabkani wuxuu kulley salka ku hayaa electionka qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka marka ilaahay ha nagu asturo annana waanu dadaalaynaa dadaalkeennu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno waxaa ku xigi doona inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno marka sidaad haddaba aad soo jeedisana waan ogahay in aad muddoba shaqa ku jirteen dhinaca securityga de kolley iyadana markaad un hadda soo tafaftirtaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii aad la idmo marka waa u mahad celinaynaa ciddii hadda naga caawisay intan inta kalena waa maxaan ku yihaahdaa annana waanu dadaali doonaa waddo dheer baa inu sugaysa ilaahay ha inugu asturo magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose waxaana taala kuraas dhan shan iyo labaatan kursi ee ka soo jeeda gobolka hiiraan amniga guud ee magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey waxaana la filayaa dhowaan inay ka bilaabato doorashada xildhibaanada aqalka hoose cabdinuur cismaan aadan carays idaacaddii tv ga caalamiga s b c magaalada beledweyne
أبارك لافتي حول بطن ويدات كنا هالي سوغوشيران أيا كنو فتي ديغانا هوستغان دقمدة تريبن إقوبل كمودوغ سدوار كاسي نوغو سيغوريهن عبد قادر ياسين واشيطان أنا أقول أبار بيا الآن كوكي ما في عنا درتنا مرهن حنون يا وحس وقدر ما ذا أبار ديغانا يطولوين كاترسان قوبل كمودوغا يا وجه أي حالة أداك أردن كنولوشا كدي مركي براقيه بيهو أي قرين حول دقاتادا يا وجه أي حالة بنا هذا النمو oo ka dhalatay abaarta ka jirta qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida intii aan ku guda jirnay oo kurgelida xaaladda abaarta ayaa waxay indhahay ugu qabteen xoolo baqtiyay dhul qallalan baraagoyin gaga iyo ceelal ciladoobay taa waxa uga dartay sarakaca ku yimi gaadiidka biyaha gaarsiin jiray deegaanada fogfog oo aysan awoodin xoolo dhaqatadu maadaama shidaalku qiimihiisu sare u kacay wadaduna ay tahay mid burbursan meesha sadad iyo dunida ku noo dunyadii aad bay u leexday waxaan aad u sii baxay xoolaha la maalayda la yiraahdo geel yari ba aridina hadda waa far ku tiris waa si haraya geeliina la maalaydii baa baxda waxaan u baahanahay wixii wax sameyn kara oo wax qaban kara inay dadkaasi iyo dunyada gurmad la soo gaaraan baad madax xoolahi wadanka jooga waa guureen ugu sokeyn dhahar iyo alxamdulillah iyo intaas ay aadeen marka ay ka soo harto waxa meesha ku haray oo looga tagay way dadkan hadda meesha jooga biyuhu waa ku xun yihiin markii ay noqoto oo xagga biyaha booyada looga keeno buurtile waxay ugu timaadaa 200 iyadoo biyo naflaba aysan lahayn xoolo dhaqatadu xaaladu aad bay ugu adag tahay waxay ugu adag tahay biyo la'aan waxay ugu adag tahay daaqi waxay ugu adag tahay meel loo dhaqaajiyaba xaaladdaas bismi illaahi raxmaani raxiim bay ku jiddaan annagu waxaan nahay dad reer badan dad baabuur ay salaan ku soo guuray waa jira kuwa dameer ku soo guuray waa jiraan kuwa awreelayn ku soo guuray waa jiraan annagu hadda meesha aan fadhina saddex neef baa xerada noogu xareysan taasi waa waxay saameysay dadkii xulii waa kala carareen hadda waxaan joognaa ceel meel oo biyo yar biyo ciriir yihiin oo maalin la fadhiista maalin la kaca dadkii intuu markii xulii kala guureen nin walba wuxuu reebay intaasoo aryo doona intaasoo awra intaasoo geel irmaana wuxuu yiri waa soo dhawaan iyo wax u dhawaan ceelka agtiisa degayaa waxaan ka raadinayaan balbiyo inaan ka helo baad waa meeshii cuna waa meesheeda biyihii marka ciriirigaasi ku sidaaniin marka wadadii ankay dadkaas loogu biyo dhaamin lahaa gaarihii hal tariib baxa tariib kadib wuxuu leeyahay ama waaba ku jabayo cidluu yaalla ama maba gaaro ama waaba diidayaa wuxuu leeyahay lixi taayir baa soo cunay ma kaba bix kama bixi karo xaaladaha khatarta ka jira wadanka meelahaasay marayaan waxaanu leenahay midyaha dad badan baanu iska aragnaa ama iska dhegaysanaynaa meel kasta xaaladu waxay taagan tahay xaalad ilaah leh xaalad ilaah leh bay taagan tahay gurmad bilaantina baa la rabaa cabdishukuur maxamed oo wada ka ah gaarigan booyada oo biyaha ku gaarsiiyo meelaha ceelka ka fog ayaa noo waramay waxaan ka soo doonay biyaha shilim xaraare tan iyo hameen hore waa ku maqnaa lowrka biyaha waxaan u wadaa dad tiro badan oo ilaa 200 ilaa 300 qoys gaaraya meelaha uu ka soo qaada gaarigan hadda uu biyo danba ugu noqon mayo cadduunoo gaari biyo ka keenaya maahana waa gaarigaas aa u jeedaaniin dadkiina meeshii dhooban yahay dad meel aadaya ma ahan barkadahoodiina adigu bil iyo bar ilaa 2 bilood bay biyahoodi ka sii maqan yihiin inta dhawaale bootodhaan bay ahaayeen sidaasay u jeedaarshan yihiin oo u abaareysan yihiin roob la'aan dhacday 4 xilli ee lasoo dhaafay ayaa sababtay in soomaaliya ay ka dhacdo abaar dheeraatay noqotanaatii ugu darnayd muddo sannado ah iyadoo hay-adaha caalamigu ay sheegeen in malaayiin Soomaali ah ay macluul joogaan Cabdulqaadir Washington warbaahinta SBC Galkacay tartanka gabayada Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho sida warkaasi nagu sheegay wariyaheena Cabdullaahi Sheekhdoon tartankan oo soconaya muddo bil ah kaasi oo lagu tartamayay gabayada Soomaalida ayaa waxaa lagu dhawaaqay natiijadii dadkii ku guuleystay tartankaasi tartankan oo ay ka soo qayb galeen 700 qof kuwaas oo soo bandhigay hibadii oo la siiyay ayaa waxaa tartankaasi ku guuleystay 3 qof oo ka mid ah 700 ee tartamayay kuwaasi oo noqday tartamayaashii ugu wanaagsanaa waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyay shahaado sharaf iyo lacag lagu dhiirigelinayo tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay hooyga maasada Soomaaliyeed waxaana ku gacan siinayay UNDP waxaana munaasabadan gabagabada tartankan ka soo qayb galay qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee marti sharaf kale abwaan Goore oo ka mid ah gudiga soo xulista gabayga ugu wanaagsan
ayaa sharaxay sida ay u guuleysteen tartamayaashani. Dad tiro badan oo aan la koobi karin oo ku dhawaad ku qafa ayaa waxay soo gudbiyeen suugaantooda. Haddii Alla ku roon yahay, markaad rabto marka tiro aad u badan inaad ka soo saarto saddex qof aad ayay u adag tahay. Guddigeenni waxay ahaayeen shan qof, shantaas ayaa waxaa loo diray inay haddii Alla ku roon yahay suugaan kala duwan oo aad u tiro badan oo haddii Alla ku roon yahay aan loo kala harin hadday abwaanadii hore tahay iyo hadday abwaanada dhallinyarada ahee hadda raba inay soo bandhigaan hibadooda ay tahay. oo weliba aada u qabto in gabdhaha iyo wiilashuba ay tartan ku jireen ayaana la yidhi saddex qof ka soo saar. Marka howl aada u culus ay ahayd, laakiin guddigaas waxay ka midaysnaayeen ilaahu aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexna ha nagu dayn. Qaar ka mid ah abwaanadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyagana ka sheekeeyay muhiimadda uu tartankan leeyahay. Mayba kalo ka hadalay dadka suugaanta maayta ka gobyaw suugaanta wayba haytay sidiqeybood iyalan shal qaada jiray waagii hore, weyn arraaye Hargeysaawi, Xamraawi, Aalt Jubaani wayba la arraaye lahjada maayt, Hargeysaawina wayba la arraaye lahjada maxaatiriga. Markii soo tartamay intooda ugu badan waxay ahaayeen dhalinyaro dad 30 iyo wax ka yar ahaa. Markaa taasina waxay ahayd dhalinyaro ahaan waxaan aad ugu faani karno guul loo ahaa, rajo fiicanna muujinaya in gabayga iyo suugaanta Soomaalidu ay weli nool yihiin oo ay dadkoodi haystaan. Laga soo bilaabo dhammaadkii qarnigii 18-aad iyo horraantii qarnigii 19-aad, suugaanleyda Soomaalida gaar ahaan maansadeedu wixii ay ka hadlayeen waa wax annaga maantana haysta. Dadka ay la hadlayeen xilligaasna ma jirin dad dhegale ama indhale ama qalbad leh. Hadda culayska jira waxaa weeyaan dadkiina dad la hadlaya male dad lala hadlana male. Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay guuleystayaasha oo laba ka mid ay ka maqnaayeen goobta iyagoon u mahad celiyay guddiga. magacaygu waa Nuwaad Yuusuf Beeg, waxaan ka mid ahay guuleystayaasha ku soo baxay tartanka ay qabanqaabisay kooxda Qoriga Maasada. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa ciddii hal abuurtay oo hindistay barnaamijkan dhaxalgalka ah. Waxaan kale u mahadcelinayaa guddiga jasuurada tartanka hoyga suugaanta Soomaaliyeed. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Dan, warbaahinta SBC Muqdisho. Guddiga korjoogteynta ciidanka booliska Puntland ayaa tababar lagu soo xidhay magaalada Garoowe, sida warkaasi nagu sii faahfaahinay wariyaheena Cabdiweli Cagaarane. Kadib muddo 3 maalin ah oo halkan tababar uga socday, guddiga howlgelinta korjoogteynta ciidanka booliska Puntland ayaa maanta halkan loogu soo gabagabeeyey tababarkaasi. Munaasabadda xiritaanka oo ay ka qayb galeen xubno kala duwan oo ka socday dowladda, hay'adaha barnaamijkan ka taageeray wasaaradda amniga, ayaa looga warramay waxyaabaha lagu bartay muddadii 3 maalin ahayd ee kulankaasi uu socday. tababarkan ku saabsanaa oversightka and accountability oo waxaa ku raadayay korjoogidda booliska iyo la xisaabtanka booliska, kan casharro badan ayaa lagu dhigtay oo dadkiina aad u fahmeen, aanu kala qayb galay sidii loo waday, waana lagu mahadsan yahay dadkii kasoo qayb galay oversightka iyo accountability-ga. La xisaabtanka booliskana waa muhiim. Qofka booliskii hadduu dad wax yeelayo shicib ah, ciddii la xisaabtamaysa waa in abuuraa oo ay ka shaqeeyaan hay-adaha ku shaqada leh oo loo abuurayo. Waa guddi baa la sameeyaa, guddigaasaa loo geeyaa dacwadooda companies-ka ayaa loo geeyaa. Marka loo geeyo ayaa la xisaabtamaa qofkii booliiska ahaa ee wax sameeyey. Annaga oo ka soconna laamaha dowladda, bulshada qeybaheeda kala gedisan naloo soo bandhigay fakarka iyagana aanay ahayn wax wasaaradda amniga ay kaligeed qoratay, laakiin ahayd wax ra'yiga aan ka qabno, talada aan ku dari karno, dood badan aan ka galay,
maanta guddiga insha Allah biidmi Allahi kariim guddiga ah korjoogteynta ciidanka booliska Puntland oo la dhisi doono inuu yahay mid aanu anagu soo lafa gurnay insha Allah hadii Ilaahay idmo waana ka mahadcelinayaa waxaan la baray wax aad u qurux badan walaal barakaatu bacad salaam adii aad baan ugu faraxsanahay maanta laba seminar isku xiga oo wada shaqayn leeyna halka ku soo xiranayno waxa ka markaysa horumarka aynu ka gaadhnay nidaamkeena amni iyo hannaanka wada shaqaynta guud ahaan bulshada lagu daadejinayo ayayeen guud ahaan seminar isku dhaafsiraya oo wada shaqayn dhow leh aad baan waxaan uga mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay oo soo diyaarisay programka nidaamka noo soo diyaariyay xagga hay'adaha gacanta naga siiyeen iyo gruubka tiknikaalka dhammaan iyo wasaaradda amniga oo hawshii noo daadejinaysa guud ahaanba aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee loo soo afjaray hawsha iyada waqtiga la siiyay iyo juhdi badan la geliyay guud ahaan waxaan ka dardaarmayaa hannaankan guud ahaan mas-uuliyadda sare idinka ayaa iskale tiimka horarka aan ugu xidhnay waxa weeye waa booliisiinta inay hirgeliyaan bulshada isku xirka booliiska iyo bulshada iyagu isku xira idinkuna waxaa tihiin tiimka kormeeraya korjoogteynta ku sameynaya waxaad hirgelinaysaan sida ay u hirgashay barnaamijka booliisiinta iyo shacabku ay wada shaqeynayaan tiimka dabagelaya waa idinka inuu hirgalay iyo inaan hirgelin kow labo bini-aadamka waxa ka dhacayaan iyo shaqada booliisku ay gacanta ku hayaan waxa ka dhacaya hannaanka cabashooyinka ka soo noqonaya bulshada guud ahaan inaad weeraysaan guud ahaan annaguna waxaan noqonaynaa kuwa ururiya xogta markaynu isla helno guud ahaan wada shaqeynta sida ay u dhaqaaqdo waxay naga xumaanay dalkeena ma jiraan wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga cabdulaahi cabdisalaan ayaa soo xiray madasha inuu maanta si qurux badan inuu usoo gabagaboobayo waxaan filayaa barnaamijka intaa ku jideen maalmihii aa ku jideen saddex fibriyaha inaa maskaxdiina iyo macalimiintii casharadiina siinaysa labadiina oo maskaxdii aad toojiseen inay ka soo baxeen wax miralawa waxaa mira dal kale ay ka soo baxeen insha allah annaguna ka wasaarad amni ahaan waxaanu samayn doonaa in barnaamijkaas sidii uu ku dhaqangeli lahaa iyo tiimka ka soo bixi doona halkan inaanu insha allah warqad official ku soo saari doono oo barnaamijkaasna aan rajaynayno tiimkaas hadhow shaqada loo xil saari doono inay siday tahay uga soo bixi doonaan ay ku kor joogteyn doonaan barnaamijyada dhan ee ciidamada amniga iyo gaar ahaan ciidanka booliiska ay gacanta ku hayaan cabdiwiile cagaaran s b c garoowe hay-adda shaqadoon organization oo kaashanaysa brimi banki ayaa maalgelin u samaysay dhalinyar ku sugan laascanood sida warkaasi nagu sheegay wariyaheena cabdikariin olol munaasabad ayaa lagu qabtay magaalada laascanood gaar ahaan hotel kulon kaasoo ay ka soo qaybgaleen dhalinyaro 15 gaari soo laga soo xulay degmada laascanood kuwaas oo maalgelin ay u sameeyeen shaqadoon iyo bankiga brimian bank munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu soo bandhigayo muhiimadda maalgelintaasi ay leedahay waxaana munaasabadani ka soo qaybgalay duqa degmada laascanood agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee somaliland guddoomiye ku-xigeenka gobolka sool iyo saraakiil ka socotay hay-adda shaqadoon iyo mas-uuliyiinta bankiga brimian bank waxaana halkaasi lagaga hadlay faa'iidada maalgelintani inay tahay mid ay si weyn wax uga taraysa dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada lagu maalgeliyey lacagtan maalgelinta ayaa waxay ku dhowdahay $70,000 waxaan u dabaaldegaynay bisha november sanad guuradii tobnaad shaqadoon intay iyadu hay-ad madax banaanahay xafiiska ayaga ugu weyn wuxuu ku yaalaa hargeysa waxaanu xafiisyo kale ku leenahay ee garow iyo muqdisho mashruucan waxaa jiray 2017 waa tii dalka ay ka dhaceen abaaro beriga markaa waxyaabahaanu ogaanay waxaa ka mid ah abaaruhu markay dhacaan dadka reer miyiga ayay ku tiirsan yihiin waxaa la ogaaday inay ku tiirsan yihiin dadka magaalooyinka jooga magaalooyinka dadka jooga waxay ku tiirsan yihiin qofka tuulada ku xidhan ama si ama adeerkii degan yahay ama aabihii degan yahay ama tuulooyinka xidhiir dadka la leh marka mashruucan wuxuu ahaa in dhalinyarada ka soo jeeda deegaamo gaara oo ay ka shaqeeyaan hay-adaha care iyo adra drc iyo scf deegaano ay ka shaqeeyaan dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada in loo abuuro maalgelinno iyo xirfadana la baro oo garoowe iyo hargeysa labada deegaan aan ka qaadano laba iyo soddon dhalinyaro ah ayaa liiskoodna loo soo gudbiyey 2-3 15 ka mida ayaa premier bank
oo aan iskaashanaynay 15 ka dhalinyaro waxa ku maalgelinay lacag gaaraysa $96,000 iyo dhowr boqol oo dhaar. Waa laba qaybood. Qayb waa lacagta ugu badanow waa lacag deyn ah. Laakiin deyn marka la qaato qof banka ka qaato sanadkii 12 baa la dul saaraa. Laba sanana waxa la dul saaraa 24. Qofka kun qaato waxa laga rabaa laba sano marka uu yahay. Waxa laga rabaa 2400. Iminka lagama rabo, waxa laga rabaa 1000 buu qaato. Iyadoo sidaasan lacag garaanta ku kabeyna oo qofku waliba ay ka caawiso inuu ama iska celinta oo isticmaalo. Premier Bank wuxuu naga aqbalay inuu lacagtan u haynay lacag ku daro. Oo waliba dhalinyarada khatartu badan leh uu isagu aqbalo. Oo waliba laascaanood oo aan xafiis ka lahayn ay yiraahdaan waanu ka shaqeynaynaa. Premier Banki waxa hawsha ay shaqadoon kala qayb galeen ma aha tii koobaad. Mana noqon doonto tii ugu dambeysay ay maaragtay qabtaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaan gobolka iyo gobolada kaleba barnaamijyo kuwan oo kale iyo kuwa ka awood badanba inaanu ka hirgelino. Sidoo kale si sanadla ah Premier Bank wuxuu sanad kasta maalgeliyaa. Maalgelintu waa laba nooc bangiyadu sameeyaan. Maalgelin qofka faa'iido laga doonayo oo faa'iido la saaro iyo maalgelin cash cadaan la siiyo oo la yiraahdo qardho xasan. Ta halkan Premier Bank ay ka fulisay ee shaqadoon ay ku wada hawl galeen 15 ka qof waxaa lagu maalgeliyay qofka ugu yar 1500 ka ugu badan $6,000. Haddana waa muxuu hayaa ganacsiyo shaqeeya oo hirgalay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqay, waana fursad ma taqaan muhiim ah dhalinyaradan insha Allah waxaan leeyahay in laga faa'iideysto fursadaas. Waa fursad qaali ah weeye aan ka faa'iideysanay mashruucan Premier Bank iyo shaqadoon ay ka fuliyeen gobolka Soor. Waa mashruuc faa'iido horumarin dhaqaale ah oo dhalinyarada lagu horumarinayo. Ilaahay baa mahadleeyaa. Ilaahay ka bacdi waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo barnaamijkan gacan ka geysatay oo ay ugu horeyso hay'adda shaqadoon. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa annagoo ah madaxdii degmada. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxda Premier Bank oo iyadu bixisay dhaqaalaha hadday tahay ama aan dulsaar lahayn ama aan faa'iido lahayn iyo hadday tahay deeqba. Waxay noo tahay dhiirigelin weyn bay noo tahay haddaan nahay dadweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood ama maamulka degmada. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Dhalinyarada guuleysatayna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in maalgelinta loo sameeyey ay noqdaan kuwii guusha cagta ku saara, ay noqdaan tijaarti iyagu berrito dadka maalgeliya ee berrito iyagu maalgelinta bixiya. Waxaan idinkula dardaarmayaa maanta sidaad arrintaad management garaysaan waxa ku xidhan yahay aaminaadeenna iyo mustaqbalka. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaatay fududayntaydii oo igu horeyso shaqadoon organization oo runtii ah organization local ah oo waddanka laga leeyahay oo wax fara badan runtii ka qabtay dalka oo dhan iyo qolada Premier Bank waase baan ahaan sidaan filayo ama intaan ka fahmay ula shaqeynaysa. Intaba uu mahadcelinayaa, aadna ugu hambalyeynayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijyada shaqadoon ay hadda bilowday. Weliba waxaan u malaynayaa barnaamij kaloo maalin dhowe halkan lagu soo xidhay inay ka qayb qaateen. Haddeer laftigeedana dhalinyartan maaragtay $69,000. Ururka shaqadoon maanta halka wax la sii miday waa mahadcelin iyo dhiirigelin. Ururka shaqadoon iyagu waa u mahadcelinaynaa oo dhalinyarada tababarada ay siinayaan iyo khibradaha ay siinayaan iyo weliba qareebida ay u qareebayaan ay ugu tagayaan bangiyada way ku mahadsan yihiin. Adduunyadii horumartay ama waxa la yidhaahdaa inta badan waddamadii dagaalka koowaad ee dunida ama dagaalka labaad ee dunida burburay ayaa adduunka maanta ugu wax soo saar badan. Hay'adda Seef ayaa qayb ka mid ah wasaaradaha Puntland ku wareejisay gaadiid iyo agab caafimaadka xoolaha, sida warkaasi nagu sii wariyeyna Jaamac Ciise Maxamuud.
وزارة قرشين تبنت لان ايا اقب عافماد يقاديد كلا وريكت ايهايات دبت بعدد عرورتا اسيف تجلدرين وحا اينا وزارة دو اقب كاكو وريكسي وزارة ده حنانة ده حولها تمرتا ايها ولها قود قاديد كا ايا يسوقو تيري افر قاري او لو استعمالو نوعا قرقار كدك دقا ايا عافماد كحولها لحموتو ايا لباق قاري او وزارة ده لقو وريكي ايكو قبصن دونان هول مالموت كودا محمد عبد القادر مامولك هيئه سيف بنتلان ايا كهدلي تيرada agabka lagu wareejiyay wasaaradahan maanta waxa la wareejinayaa afar gaari oo nooca ambalaasida la yiraahdo oo lagu talagalay gurmadka iyo daaweynta xoolaha iyo laba gaari oo wasaaraduhu ay u isticmaali doonaan shaqooyinkooda caadiga ah iyo lix mooto iyo qalab caafimaad oo lagu talagalay xanaanada xoolaha waxa moodaa markaa shaqadii ugu badnayd mashruuca kan oo muddo taaganayd inay dhaqaaqday farxad weyn baan arintaas noo tahay gaar ahaan waxa ku soo beegmaysa xilli maanta Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay wajahayso marka oo abaar ah ilaahay maaragtay dadka abaaruhu maarsameeyeen maaragtay haw gurmado oo maaragtay inta hadda xilliga roobka dhiman waxa rajaynaynaa in la helo roob nasiyo laakiin kulli khasab waxa noqonaysa baabuurtan iyo shaqooyinka socda inay qayb la xaal ka qaataan gurmadka abaaraha waana sida mashruuca markii hore loo design gareeyay mashruuca markii horeba hindisihi uu ku yimi waxa ahayd waad kaysiga iyo wax ka qabashada abaaraha xilligiisa markaa muu iimaan laakiin xilli fiican oo runtii loo baahan yahay bu mashruuc iimaanta yimi oo Puntland iyo Soomaaliya ay abaar wajahayso waxaan jeenaa marka qayb muhiim ah ka qaata abaaraha gaar ahaan biyaha iyo xanaanada xoolaha iyo xeebahaas marka xilli fiican bu mashruuc ku soo aaday fulintiisu waxaan rajaynayaa maaragtay shaqooyinka dhimana in dhaqso maaragtay ay u bilaabmi doonaan haddii Alle idmo wasiirada qorsheynta iyo xanaanada xoolaha ayaa dhankooda ka hadlay baahida loo qabay agabkan ay ku wareejisay hay'adda badbaadada caruurta waxaan u mahadcelinaynaa igad iyo hay'adda safety children sida wanaagsan ay mashruucan u hoggaamiyeen una dardargeliyeen fulintiisa waxaan si gaar ah ugu amaanayaa hay'adda safety children dadaalkooda joogtada ah ee mashruucan oo kor u qaaday oo kor u qaadi doona sugnaanta cuntada iyo adkeysiga abaaraha gaadiidkan aan la wareegayno wuxuu xoojinayaa dadaalka ay wasaaradu ugu jirto fidinta iyo joogteynta adeegyada caafimaadka xoolaha taas oo kor u qaadaysa wax soo saarka caafimaadka xoolaha iyo xoolo dhoofinta agabkaas ay ugu horeeyaan baabuurta loogu talagalay ambulanska wax loo yaqaan baabuurta afarta ah oo gurmadka caafimaadka degdega ah sida la sheegay oo xoolaha oo qalabkoodu u dhameystiran yahay sidaad u jeedaan oo sheybaarhoodii wata iyo baabuurta loogu talagalay iyaguna in wasaaraduhu shaqada ku qabtaan oo xaajiyadaha ah oo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo macdanta Puntland ay ku shaqeyn doonaan oo mashruucana ka qayb qaadan doona guud ahaanna shaqooyinka wasaaradda ka qayb qaadan doona iyo sidoo kale mootooyinka loogu talagalay in lagu kormeero oo ay isticmaalaan shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee caafimaadka ee fiilka ka shaqeeya mashruucaas waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah sida magaciisa ka muuqata waa ka hortaga iyo adkeysiga abaaraha ujeedadu waxay tahay inuu ku soo beegmay xilli sax ah maanta Soomaaliya oo dhan abaar baa ka jirta Puntland si gaar ah uga jirta waxaan wadnaa dadaallo iskaashi ah oo dowladda iyo haddii Ilaahay ku samee ogol yahay hay'adaha iyo cid kasta oo suurtagal aan la kaashanayno inaan ka jawaabno Jaamacise Maxamuud SBC Garow culimada degmada Puntland ayaa u kuur galay abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada degmadaasi si warkaasi ugu sheegay wariyaheena Mowlid Kooshin qaar kamid ah culimada waaweyn ee degmada Puntland ee gobolka Nuugaa oo maalmahan u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada hoos yimaado degmada Puntland ee gobolka Nuugaa oo ay ka mid yihiin deegaanadaasi Goobyar Suule Meegaago Cariska Gumurka Meegaaga Luxbisiga Meegaale iyo Balidaar kuwaas oo dhamaantood hoos taga degmada Puntland ee gobolka Nuugaa waxaana ka jira abaar dad iyo dunyaba saameyn ku yeelatay deegaanada ay culimadu martay degmada Puntland ee u taay caasimada oo la hadlay SBC ayaa ku baaqay in lala soo gaaro iyey cunto wax tar ila heer federaal ila maamul goboleed ila maamul degmo ila muslimiinta meel ay joogan badibad iyo daaxil waxaanu ka rabnaa degdeg xaalad binaadniba ka taagan inta oo magaalo aan tiriyay saakan buu ku qoray 22 magaalo weeyo aan waxba isku dhaamin
dayrtiina waxaan u bixinay suuga saan u sugeynay bay ku dhamaatay maxaa yeelay qofku meeshu ka soo guuray de abaar buu uga yimid abaartayna waxba uga ma dambeeyin oo waa sidii halkuun baa la iska wada joogaa biyihiina waa naga dhamaadeen een degan ahaan marka la eego matoorada iyo ceelashu aad bay looga durugsan yihiin een waxaan u maleynayaa ceelkaas ah dheer oo isna makhluuqa dadka soo guurtadii joogo oo deegaankii iyo soo guurtadiiba la cabo oo madaba laga waayey mooye biyo kaloo laascaan nooga sukeeya ma jireen halkana hadda een ilaahay baanu baryaynaa oo raxmad iyo roob ka baryaynaa ciddiida islaam ee dadkan gurmadka biyaha wax ka tari kartaana ee islaamina inay wax ka tartaan ka rajaynaynaa dadka waxaan ahay ka soo guuray degmada Buurtile iyo agagaarkeeda ee yimid Dugumbur dad wacan oo na soo dhaweeyey baan u nimid annaguna waxaan u sheegaynaa wixii ka jira dhammaan waxa lagu nabadgelinayaa waxa haysta ee ay noo yaalin guryaha Bahar Same kuwooda sida odayaashu sheegeen anaga haysana dhammaantoodba dadkan nabadgelyaha deeqda ee cid caqlinayna way ogtahay waa ka mahadcelinaynaa dhammaantood waa ka mahadcelinaynaa ee dadkii hadda soo galay oo yimidna dee sida nabadgelyada 24 saac waa ku baaqanaa een walaalahay sidoo kale ugu baaqaan dhammaantoodna dee waxa ayna deeqda dadka soo guuray iyo dadka deganba nabadgelyo weeye wax kale oona deeqa ma jiraan dee ilaahay baryadiisa inaanu barina waa u baahanahay isagoon ku noolahay dhammaanba waxaan leenahay alleeh dhinaca kale culimada degmada Buurtina ayaa dhankooda ku baaqay in loo gurmado dadka biyo la'aantu saameysay sidoo kalena dowladda federaaliga soomaaliya iyo maamul goboleedka soomaaliyeed ee Puntland hay'adaha caalamiga qurbajoogta iyo muxsininta soomaaliyeed ka codsaday in laga warqabo baahiyaha ka jira miyiga iyo magaalooyinka abaartu saameysay dadkii xaaladda ay ku sugan yihiin ilaa shan deegaan baan hadda soo maray tana waxaan maleynayaa shan noogu noqonaysa qodobyar iyo suume iyo meegaag iyo caris baan hadda soo maray haddana insha allah inaanu dhanka magacle iyo meegaag leeyahay dhankaas ujeesanaanu jecelnahay ilaahay subxaana wa tacaala baa fadligiisa waasica una deeqaa oo maanta magaalada yarta haddii la yaado intaas oo balaayiin lacag ah adduunka ugu deeqo waxa uga khayr badan oo ku filan hal xogool ah alla ku shubo oo haddaba intaas waxay isugu timid waa hogoshii alla ku shubay aad iyo aad baan deegaankaana u amaanaynaa usoo dhaweynaynaa dad waxa weeye ahlu xalli wal caqdi ah oo qiimo badan oo ehle baa waxa uu jooga sida marka waxa imaanayo yiri xanuuno awooyaashiinii saddexaad iyo awooyaashiinii labaad aysan garanayn baa imaan doono xanuunadii way dhaceen HIV lama aqoonin corona lama aqoonin maanta xanuuno xanuunaha imaaday waxaasoo dhan masaa'ibtay ka dhasheen nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu waxa imaan doona xanuuno aan la aqoonin baa imaan doona oo ka dhalanayo xumaantada ka dhalanayso marka hal islaan nebi wuxuu yiri walawlal bahaa'im lam yundaru dadkan haddaanan bahaa'imtaas iyo xasharaadka iyo xayawaanaadka iyo xoolaha haduusan ilaahay ugu naxariisanayn caruurta yararka iyo dadka aan dembiga lahayn iyo waayeelka iyo buu ilaahay inta yartaa roobka noodo intaas ilaahay intaas nagu siiyey walawlal bahaa'imu lam yumdaru hadaysan jirin in odayaal waxa la reer bani israa'iil yahuud iyo nasaara wixii lagu halaagay ummada maanta way sameeyeen maanta reer bani israa'iil waxa waaye ribadii bay xalaashadeen maanta waa la xalaashaday ribadii waa magac kale loo bixiyey waxa waaye xumaanta way badatay aan ugu filan hay'ada uma baahnin waxaan u baahanahay ma jirto waxaan ugu filan dhammaanta inaan toobo keenno iscafino oo go'eenay cimaamadan wadno xagga kale intaa u rogno aan dhanno ilaahay xaaladeenna uga jeeda abaareede sida go'a aan xagga ugu rogno ilaahuna rog xaaladeenna Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtinle maxadka caayisho ee magaalada Laascaanood ayaa toobar aqooneed u soo gabagabeeyay arday wax ka barata sidoo warkaasi nagu sii eegay wariyaheena Cabdikariin Olol munaasabad ballaaran oo ay maxadka caayisho ee magaalada Laascaanood u qabteen ardayda sanadkan ku tirtamaysay aqoon sanadeedka markasta ay qabtaan mas'uuliyiinta maxadkaasi ayaa ka dhacday xarunta maxadka caayisho ee ku taala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda tartankaasi ka qayb qaadanaysay kuwaas oo boqolaal kor u dhaafayay sidoo kale waalidiin culimaa u diin qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horreyn halkaasi waxaa lagaga hadlay qaabkii tartankaasi u socday iyo waxyaabihii ardaydani ay ku tartamayeen maadka caayisha waxa uu ka mid yahay goobaha waxbarashada ay kaalinta weyn ku leh dhanka horumarinta diinta islaamka
قرانا وينكا ايو كالين في عنكا قاطي سيدي شريعة دا اسلام كاللوبر الهاي قيبها كل الدوني بلشدة يدغتا آدي آد وحا ان شاء الله قوم هدنقا يا معلمين تا مارك تاي يمامولكا هل كان سو قارسي انا قوم عالي تلاسا سوحي ركوم بوها لكن تتبع هل كان سو قارسي تتبع مارتي جمعات كاسو ساري وحلونا الهي سبحانه وتعالى ميسانك حسناتك الله يدين سارو ان شاء الله دلنا وبعد التحية والسلام أريد أن ألقي كلمات وعبارات للشكر والعرفان فقال وقال تعالى وقليل من عبادي يشكر وقال صلى الله عليه وسلم من لا يشكر الناس لا يشكر الله أولا أشكر كل الشكر وأحمد كل الحمد الله الذي أتم لنا بسلام وأمن وسكينة ووقار في المسابقة الثقافية السنوية لمعهد عائشة بنت أبي بكر في لسعانوت بحقلك أرديدة رونا هانتي ترتنا قونيت كا سند لها اي محد كعاشا اي ما انت سوق وقبوبي عدي سوق وانقابسي امام الكوغو الرئيان وحان لي انها الهي ميسان كحسنات كا يدين كسار وطلابو لذي كغدا ينكرو ان اردي دي كوغو ليستي غلاسي دي كوغو ليستي اي هال كان فردية اي ما انت چاي سوين كقدومي دونانا ايغانا سيگارانو وهم بليين ايا شانتا مالمود او فسحنا معدكو وحا كو ترتمي او اسكو اقوام ويدار سنة مدد اسبوع سيديد يو طبان قلاس او كو كوبان يهي معدك عايشة قيبت معدكو كم مستوى شارك في المسابقة؟ شارك في المسابقة 5 مستويات مختلفة وما هي المستويات التي شارك في المسابقة؟ هم المستوى التمهيدي والمستوي الأول والمستوي الثاني والمستوي الثالث والمستوي الدبلومي. تين سديد يطبن فصل ترتن كودا إيوه هبين تودو وح كوبان يو حير معها وح يباهن تاي وقت فربدن شهدي بدن يدلال فربدن أيه يباهن تاي وحنوم هاد علينا يا معلمين تي سدا قروح ذا بدن أسوة ترتن سيجي سدا قروح ذا بدن أجو حفلة ديجي سيدا قروح دا بدا نقو السفري أعلى منو كور همي قرآن كيسا هاو مغرو كتابية إني دننتو أني حسابية قفكي كو قوليستا إنو كو فرحي دونا مالين تاوران دونا وا كتاب كيغي وانا ملين يي حساب تنيين عن مانتا لكل مدونا الله سبحانه وتعالى عادي الله قو فرحو بروندي ترتن كاسي او أها waxyaalaha la yaab kale waxa kamid ah arday kasta oo meesha tartamayay awooda iyo xoog uu xusaarayay cida uu ka socdo inaan laga guuleysan wiilasha iyo dad fara badan oo dhalinyaro ah inay diinta tasqiirsadaan tan qofkii barta ee halkan wax ka ah baa ta kale wax ka noqonaya saayaan idin kula dardaarmaya inay ilaahay baynu ugu mahadcelinayna markasta marka labaad waxaan boogaadinayaa insha Allah taala sidii tartanku inoogu dhacay inaynu horey uga sii socono kaasi weyna dhaafay kuwa dambe rajadooda inuu sii bilowno insha Allah taala fasalla fara badan oo sanadkii hore een kaalmo sare helay ayaa sanadkan aanan helin oo kuwa kale oo la tartamay ay heleen fasallada soo tartamay ee final soo gaaray badiyay hanbaliye gaar aan u diraya in badanba waxay ugu lahayn ardayda macalin yaa taageersanta macallimiya ina la jir maxaa noogu hanbaliyeen weeydii marka waxaan ku yiri mar baan idin hanbaliyeenaya hanbaliyadu maanta ahayd horeydeedii waa hanbaliyeene hanbaliyadu maanta ahayd waa halka een ardaydii kalena iyana way dadaaleen nasiibka reebay fasalo hore oo saaso kale u haray ba sanadkan u horeeya kuwa kale oo sanadkii hore helayna way waayeen marka idinka waxay rajaynayaan insha Allah kuwa soo socda inaad aad u heshaan een aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gudidii ee tartanka ugu horeeyo gudoomiyaha een maamule ku xigeenka macadka Saad Cabdi Fataax oo hawl culus hayay iyo macallimiintii kaleba Abdulkariin Nolol SBC magaalada Las Anod Jariida Puntland ee Kenya ayaa soo dhaweyn u sameeyay Fiqi Cabdi Naasir oo booqasho ku tagay magaalada Nairobi sidoo warkaasi inuu ugu sheegay wariyaheena Maxamed Cabdirashiid
kulankan ay soo qaban qaabiyeen jaaliyada reer Puntland ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mira oo ka mid ah ismada Puntland ganacsato nabad doono dhalinyaro haween iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyada Puntland ayaa halkaas goob joog ka ahaa ugu horreen waxaa halkaas hadal soo dhaweeyna ka jeediyay simo iyo mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Burhaan Maxamuud Guray Sultan Maxamed Axmed iyo xubno kale oo jaaliyada Puntland ka mid ah anagu marka Soomaaliya aanu insha Allah hadii Rabbi idmo yaanu ka wada nimid haatan haddii maxaan ku raahdaa wax qabadkiisa tahay iyo haddii haatan dhaqdhaqaaqiisa tahayba haddana wax gaas aanu kaga warqabnaayo kulli intii laga baahnaay in ka saaidaba insha Allah dadkii halka joogay way ka heleen waxaan mahadcelinayaa akhyaarta soo aadaa mushaf dhigaan quruuda badan oo ay ku sharfayso Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire waxaan leenahay Fiqi Cabdinaasir soo dhawow Kenya waa heenero waa laakiin maadaama uu magaalada yimid in maalin la qadeeyo oo warbixinta laga dhigayso muhiim bay noqotaa marka arintaas insha Allah ta'ala waa soo dhaweeyneyna waxaan kala soo dhaweeyneyna in dadku uu noqdo dad hal fakar leh fakarkaas uu yahay wadada sababta ay ugu tooso dhulkii afka Soomaaliga laga hadli jiray oo dhan abaar baa ka jidha dadkii baa hadda bilowday xalay waxay sheegayeen batalan gado saddex qof oo gaajo iyo macluul yaraad ugu dhintay dhulkii kalena waa ku daba jiraa jubbadii hoose waa la mid waxaan leeyahay horta marka horese dad islaam aynu nahay aynu ku ducaysano abaarta in rabbiina ka saaro abaarta allahina ka saaro rajo badanna waxaan ka qabaa kelmad baan fiqiga leeyahayo fiqiga uu dal burburay iyo ummad maaragtay soddon sano ee kala yaac ku jirta ayaad mas-uuliyiintiisii ka mid noqotay sidii aan kugu naqaanay intii aan titlekaanba u sa imaan oo lagugu daray karti iyo maxaan ku iraahdaa mas-uuliyad iyo sharciyad aad wax ku qaban kartid baa waxaa laga rabaa inkastoo intii haddaba mas-uuliyaddaas aad ku magacaawnayd waxyaalo badan oo aad qabatay aan maqlay waxaa la rabaa aruurin badan aruurin badan aayadii uu ku furayay ninkii halka quraanka ka akhriyay khayr allah siiyay ugu dambeyntiina Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa jaaliyadda uga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada Puntland haddaan ka warran wadankii dadkii joogay aad iyo aad bay u nabad qabeen waa isku xiraayeen dad isku tala ah oo isku mowqif ah oo isku xiran baa loo badnaa maantana waxaan si leeyahay xilliga aan joognay waa waqtankii dadkii joogay waqtigii ugu fiicnaayeen haddaan ka soo bilaabay simadu waxay ahaayeen mid waxay ahaayeen isku talo haddana dhammaantood waxay idinkaga wada salaan aydin soo salaamayeen dhammaantood bacda salaam kulamo badan baa ka jiray waddankii oo ka dhacay kulamadaasi isimada ugu horreeyay markii hore islaanku wuxuu ku maanaa safar markii hore intaydii kala isu nimid waa la wada hadlay waa la tashaday waxaanu ku heshiinay in loo baahan yahay in la xoojiyo midnimada oo laga bilaabo isimada iyo golaha dhaqanka odayaasha waxaanu go'aaminay oo isla meeldignay inaanu isku talanahay isku mowqifnahay aragti waa kala duwanaan kartaa laakiin dhinaca wanaaga loo badan yahay mar walba in talada lagu saleeyo dhanka kale haddii aan ka warramo waddankii waxaa ka jiray runtii horumaro la taaban karo oo hadda gobolka mudug oo kale waxaa ka jira sida loo socoteen mashruuc ugu weynaa oo Soomaaliya laga hirgeliyo waa dekedda Garacad haddana waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican waxaan kala soo jeedinayaa laftigeeda in mashaariic aan isku tashiga oo socda laftigeeda laga qayb qaato sida wadooyinka aan tan wadaagsin wadadan kale oo iyo lafteeda Galxamur iyo ah meesha la yiraahdo wadada kaga dhacaysa kala Buubi iyo lafteeda waa la waday kutagalkuna wuxuu ahaa dadka deegaanka hadda inay daboolaan kharashaadkaas hadda abaaro oo dhacay waa la kala guuray deegaanadii laga rabay lacagta laftigooda waxaan u maleynayaa iyagaaba kaalmo idinkana jaaliyada ahaan waxaan ka codsanaynaa inaad noqotaan kuwa maaragtay mar walba iyo inta waqtiga suuragalka kulma oo isku xiran
oo madax leh oo gudi fulin leh hadda gudoomiye waa dhintay walaal Allah u naxristo inaad maartay sidoo dhaqsaha badan u doorataan gudoomiye iyo golo fulineed oo aad leedihiin meel laga hago dadka maxamed abdurashid wararka warbaahinta SBC Nairobi kabiyaan badawadaalinta waxa ku eeg warkii caalamka ka daawanaysan telefishanka SBC waxaan la socodsiinaysaa aniga nafisa abdullahi qornaaniga dhamaan bad SBC nagu kulmi doono warka xiga waxaan ka tagnaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.